qaar ka mid ah golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland komishanka doorashooyinka qaranka gudoomiyaha xisbiga u cid agaasimayaal iyo masuuliyiin kale oo aad u tiro badan ayaa maanta waxay kormeer ku yimaadeen goobaha ay ka socoto diiwaangelinta qaadashada kaarka codbixinta ee degmada sheekh waxaana ugu horreyn waftiga warbixin ka siiyey sida ay uga socoto diiwaangelinta qaadashada kaarka codbixintu maayirka degmada sheekh ibraahim cabdillaahi cabsiye iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka saaxil axmed maxamed xaashi mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu leenahay ka mahadnaqaynaa iyadana goob in naloogu daray maanta oo codsigaygii la aqbalay komishanku naga aqbalay taana waanu ka mahadcelinaynaa goobtaas waxay noqon doontaa goob kulley wareegaysa oo degmada saddex aagba ugu yaraan inay kasoo qayb qaadato oo aagba ay maalin ama laba casho la geeyo oo halkaa lagaga soo rido ayay kulley noqonaysaa goob magaalada gudaheeda wada oolaysa maaha goobtaasna wax badan bay noo taraysaa runtii marka weliba sidaa loo abaabule loo qaybiyo jihooyinka ay magaaladu ka kooban tahay iyo sanaaduuqdu siday ugu kala badan tahay ayaa noo habayn doonaa dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin dardaaranka keliya farinta keliya aan doonaya inaan halkan ka diro waxa weeye gunti iyo gabagabadii maalintii afraad baynu maraynaa dadweynaha isdiiwaangelinaya ee qaadanaya kaarka codbixinta wixii hare ha ku dadaalaan inta aan la soo laabin oo ha wada qaataan kaadhadhka wixii ka soo hadha ee ka soo gaari waaya inay ayaamaha goobaha cayiman ee lagu soo reebay ay ka faa'iidaystaan ayaan iyagana ku wacyigelinaynaa sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga daba maray wasiiro agaasimayaal gudoomiyaal iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan waxaana ay ugu baaqeen bulshada ku dhaqan gobolka saaxil in ay si habsamile uga qayb qaataan qaadashada kaadhka codbixinta oo maalmo kooban ay ka hadhay alxamdulillah washukrulah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah ilaah weyba mahadda iskale magaalo taariikhiya oo ku caana wada jirka iyo tusaale u ah ayaynu joognaa waxaanu ku soo khatibaynaa maanta sheekh oo ah halkii degmad doorashadii labaad ee gobolka saaxila intaanu soo maray si fiican bay u socotay waxaan uga mahadnaqaynaa komishanka sida wanaagsan u dadaalayo guddoomiyaha gobolka maayarka iyo ka degmadaba sida wanaagsan u abaabulina waa ka muuqataa waxaynu kaga bixi karraa qabaa'ilka iyo dhaqdhaqaaqa waa markaynu qaadano kaadharka markaad kaarka qaadato qofku meesha u guureeba uu ka footin karaa waxa uu ku xisaabtami karaa marka codbixinta cidda uu siinayaa marka meeshaa uu degan yahay wixii qofkii anfacaya murashax macnihiisu wax kale maaha waxaa la leeyahay bal issharax waxaad qaban karto waa inuu aqoon ka dhehanaataa isku filaashoa ka dhehaataa waxaynu doonaya inuu kaga baxno tallaabaynu qaadan maalin walba insha allahu tacaala waxaan jecelnahay inaan dowrkan lagu codeeyo qofku muxuu taagan yahay damiirkiisu muxuu yahay iimaankiisu muxuu yahay aakhiradiisa ma ka baqaya inaan u footinno waddanka wax matarayaa qaranka wax matarayaa oo inu ka baxna qabiilkii qabiil aakhara kuu raaci maayo qofka si camalkiisa raacaya sa ilah ilahay camalkeena camal khayra kama ka dhigo marka waa inaynu ka fakarnaa inaynu dalkeena aynu dad wanaagsan oo responsible qaadaya ilaahay subxana wa taala inoogu dhiiba runtii aad iyo aad baan u faraxsannahay alxamdulilah si sharaf leh oo nabadgelya ah ayaad moodayna ay noogu soo dhammaatay wejigii koowaad ee diiwaangelinta codbixiyayaashu waxaan kolley aanu halkan aan mar labaad fariin dheer uga dirayaa waxaad moodaa inuu aad inooga hooseeyey wacyigelintu sida ay nooga muuqatay goobaha inaynu waayaragnimada ka faa'iidaysanno sidoo kale waxaan ugu bishaaraynaynaa degmada sheekh oo ah degmo doorashada labaad ee gobolka saaxil inay komishanka inoo aqbaleen inay sanduuq idiin reebaan taasoon is leeyahay waxay faa'iido u noqon doontaa muddada saddexda cisha ayaad gobolka saaxil la wadaagi doontaan marka runtii waxaan jecelahay uun waxaynu doonaynaa nidaam dimuqraadiyadeed baanu qaadannay oo nabadgelya ah oo qof kastoo doonaya ummaddan masiirkeega aynu ku qiimayn doonno maalinba maalinta ka dambaysana nidaamkeena dimuqraadiyadda wuu sii xoogeysanayaa maanta waad ogtiin xamar xabad baa laysku ayaa ka dhacaysa laakiin waxaa ilaahay mahadiya maanta inagu waxaynu isku dooranaynaa waa codkaas iyo sanduuqaas marka waxaan leeyahay inu xoojinno ilaahayna aynu ugu mahadnaqno ugu horrayn waxaynu u mahadcelinaynaa komishanka doorashooyinka qaranka oo runtii hawshii ballaadhnayd ee dalka o dhan ka socotay si wanaagsan oo habsami ah ilaa hadda u wada mas-uuliyad culus iyo muxuu ahaa xil culusna runtii haya ilaa haddana gobolka saaxila aynu maanta ku sugannahay si wanaagsan oo habsami ah ayay uga socota hawsha diiwaangelintu fariintaynu dadka u dirinaa waxa weeyaan codaynta iyo qofku inuu isu diiwaangeliya muxuu ahaa codaynta waa xuquuq dastuuriya waxaana runtii muxuu ahaa macnaheedu yahay in taladii lagu soo celiyey dadka gacmahooda oo qofka la leeyahay ciddii ka shaqayn lahayd biyahaaga iyo caafimaadkaaga iyo waxbarashadaada iyo waddadaada dooro oo adigu gacantaada ku dooro waxaan ku wacyigelinaa dadka iyo shacabka
إن استيوان قليان أو إن مدي قان قاري هبلي قان قاري أي كارك قاتان إن كوي هوريان استيوان قليان استيوان قليان وحنو دون دور شق روح بدني نور دعوة وحنو دون إن أنا صوص عرو تطيف يعني وحنو دون إن الديمقراطية دينا هنن قاضو وحنو دون إن أتكينو الديمقراطية دينا وحنو دون إن إن احتراف كوي الله إيه بس سبحانه وتعالى الديمقراطية دين يفوز كان وض أين وضنا وحنو دون إن إن ذلك إنه يسبدل ربي وكوي ما دو وذلك يسبدل ككينة يعني وحنو قونا يعني ذلك أين دورنا شخصيات كائن دورون إن هاوسي في عم بوصعتها صدق كلا واحد يدنا قاد نحلقهم هدية نحزابتي قرن أي كبر شقين يعني نعطك إن للدياريو واحد يدتك حق بيليهين وحق دستورية نقف لي بستيوان قليو وواحد بريتو لو كده دورنا يوح اللي بعنا ده يدتك متلية بالشيلو كسوي شيء يقف لي با مركا إن ده ما له شقين يدتك ساعد ولدي أحزابتي قرن كا ما مركي هير قبل لي هير دقمو sidoo kale shacabina laftigiisa aad bay uga qayb galeen ka raanti waa wax soo kordhay waa wax lagu faan weeyay ugu dambeyntana kale waqti kooban ba haray waa maalin haafkeed inta haray dadka intii aan ka gaarin in ayagu istiwaan galiyaan ba loo baahan yahay wa Faisal Aden Ismaaciil telefishinka qaranka Soomaaliland degmada Sheekh